بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، يعني إن شاء الله تعالى وحوغا كوبن بين كورن دونا كيفية استقبال رمضان أما بشان رمضان يقفك مسلم كاسيد اللوغة باهيين وديار كروبه حين كترنا شعبان أيام كدبنا إن شاء الله تعالى رمضان بين قارنا رمضان وبل الصومه وبالقيام الليل لوكعه وبالنصوص تخصار ارتال عتق من النار إن شهادة لها لوقفك إن نارت إلهي كحريي وإن شركي سنار تابا دون وبال داغ قفك مسلم كو برطي وحبحنته وبالقفك استو مسلمي المصالحة مع الله أو الرجوع إلى الله وربي جو النقض سبحانه وتعالى وابل نبي قلت المامي عليه الصلاة والسلام سددتك لو ترغيبين يا الله شعلي سين يا الله سبحانه وتعالى إن الباب ذا الجنة الله فره الباب ذا النار تنا لحده وحيابها دتك عرقلة دي الجنة اسكهر تاجة أما النار تكدر قيا كتخن تخينا وابالستي الشياطين تواوين وقوين يغنى إن لحره وبال روح لقفك مؤمن كاي طاهر نقطه آثارتي يذنوبتي وسيدي أما حنبار سنايا سنت كردنك سودا عيسينا ربي كدتشيو إذا نوحي سويدين تلي مركاسين وقدي أرقروبين حالينا قربا انت وقو بضان دتكو قال أنا دي مبؤوغا الله هانوني انت وقنا وحلقا يابا انو دي ارقرو قوتو نقضو قوريغا راشين في عانين لديقو شاقضا انو سكيارا ايو فرداد اي عناد با انو بطصدو ووقتيغا عناد با انو بدلا والكي مالتي وحلقا عنو شريون با انو ارر رينا انو محي هبين كي عنو مركا تاكتو قوريغا عناد الله ديقا بيشا كالي يا بيشا رمضان عناد الله ديقا مرر بادن وحاب بادن محي رمضان تي عناد اينو قادن الاصل لونا ما ها عنين اينو ديار كرونو وايو انت الدوني دا انت دا بادن عافيماتكو حيس كون رعسي سيين با ان لصوما اينو عافيماتكو كتشرو او ان علوش الله نصيو وعنده مركا يرات وحيدا هدان بير كاغ وحو وقت بدنو هليا سموم تيجر كاغا كوچرتين الصفين كارو وحا عنده مركا يرات وچوركو هليا بيدا هدان رنيوال أولد سيلس كورد مينا دنتان ان چرك بيدا هدان انو قيادة ضعيف كاي انو قيادة قبوبي ود دلا ان انو قيادة عصوب باردشا مركا قفكو رنيوال عافمات بوكا قادا ولذلك با مانتا ميزان كاردين ما كمبار دعا كمبار دعا حانونا بدن بي كود دوويان إلا اي حانونا سايكوتيكا كود دوويان ما انتو الله استعمالو انقف لحي صدن مال موضا ما وحكود دولة سوميو اكتئابية دي حانونا دا قاركو دين لكي قد دوويو ما انتو داد بدني وحي وصومانين اي چين قروح بدن ياشان داد كاقار وحي وصومانين وزنك يا ميزان كايسكي ريا داد كاقاركو دو حي وصومان للاضراب دولة دايو حي لقى عبنا يين حبسية دايو مالها سوكال ان عنا دا لقى الصوم اضراب يدوها لكن وحين السويدين ان قفك مسلم كاهي محا الصلاة وصوم وحين هو الطبع يعني ان ادعاف ماد هشام ان ادكان هشام ماها اصل كي صونك اصل كي صونك ومحي يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بإلهي كو إيمانك لغا هلا يو
soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyaba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim, mundu qidami zamaan, intii umamku cibaadaad la wada faray baa jira. Hayaakil alcibaada wa kayfiyatihaa baa kala gedisnaatay. Mathala salaadu waa cibaado qadiima, soonku waa cibaado qadiima, xajku waa cibaado qadiima. Waa laga yaabaa qaabka loo gudanaya ama loo sameynaya inay kala gagadisan yihiin. Nebi kasta tashriicii la soo siiyey inuu ka gadisanyay, laakiin usuululcibaada arkaanulislaamka la ydhaha inta badan waa cibaadaad qadiima oo qur-aanku inoo tilmaamayo. Soonka ilaahay wuxuuna leeyahay kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, soon baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab ah? Oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miyah? Maya. Ilaahay aayadka dambe wuxuu leeyay yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra, ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahay, culaysna rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. Waxaa ilaahay ina farayaa, sababtu waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina manzilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba manzilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Ya ayuha nnaas ucbuduu rabbakum ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa ilaahay yidhi. Wardadow, rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwa idinka horreeyeyba maxaa u caabudaysaa? Lacallakum tattaquun, kayta tattaquun. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannay ramadaan in loo diyaar garoobo. Munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga uu la yimi, dagaalkii dagaal maxaa la yidhaha Tabuk, markii loo baxayay Tabuk waa dowlad weyn baa dagaal lagala hortegayay, oo dowladdii Romaniska iyo dadkii raacsanaaya. Waqtiguna waqti kulul buu ahaa, oo waqtigan khaliijka 40 iyo 50 ka dhacaan, yacni waqti samara xagaayabay ahayd. Dabeetana bil waqti ku dhadhowna waa la lugaynayaa xagaaga. Marka raggii daacadda ay ka ahaydna way u diyaar garoobeen inay lugta iyo wuxuu fuuli lahaa iyo bisha siduu socon lahaa. Kuwii waxay fuulaan waayeen mu'miniinta ahaa, waa kuwii nebiga u yimi iyagoo ooyoole ilaahay rasuulkiisa iyo waxna saar ma haysano, geel iyo farda iyo waxaanu fuula toona ma haysano, inaanu kaa hadhnana ma rabna, waa kula dagaalgalaynaa, ee waxaanu raacnana saar. Qolaha jirtay munaafiqiin oo iyagu maadaama noloshu ay adkaatay, xagga kale marka laga eegana waa waqtiga timirtu bislaato oo beerahay lahaayeen carabtu waqtigaasay u bislaataa. Markaa nimankii munaafiqiinta iyagu marmarsiiyey sameeyeena way hadheen. ilaahay oo qadiyadooda ka warramayaba wuxuu yidhi walow araadu lkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa ilaahay yidhi. Hadday marka horeba iraada doonitaan, hadduu jiray inay rabaan inay baxaan, way u diyaar garoobi lahaayeen baa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Ee diyaar la-aantu waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin maxay inay baxaan. Haddaba soomku ayuha alaxiba wuxuu inaga rabaa diyaar garow, wuxuu inaga rabaa diyaar garow ah inaynu u diyaar garowno manziladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso inayna gaadhsiiso. Sidaa awgeed ayaa salafi lumma markay ramadaantu soo dhowaato waa ku farxi jireen, de saan ugu farxinba qofka muslimka ahay rukun arkaantiisii diinta ah baa ku soo socdee. Soo may rumaysnin islaamkuba inuu shan rukun ku tiirsan yahay? Shan asal oo waaweyn buu leeyihi. Shanta asal maxaa ka mid ahaa? ashahaadada iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. Idan rukun ka mida arkaanulislaamkii markuu soo socdo qofka mu'minkii wuu diyaar garoobayaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiidka saxiixi sunan nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahay ataakum ramadaan shahrun mubaarak farada allahu caza wajalla calaykum siyaama tuftaxu fiihi abwaabu samaa watuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim watuqallu fiihi maradatu shayaaiin lilaahi fiihi layla hiya khayrun min alfi shahr man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaanullaahi calayhim ayuu nebigu salawaatu llaahi wasalaamu wuxuu leeyay wariyaadheen ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahy.
oo bil barakaysan ah. Ramadaan waa barakaysantay dhammaantay. ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nabigu leeyahay soon. albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa. abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiina la aqbalaya. abwaabu ljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiirigelinayo. abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. shayaamada waaweyne idinkii fogeynayo dhanna waa idinka qabanaya bishaas baa la yidhi. shayaaiintu waa ijaaza compulsory leaf baa la siiyaa kuwa waaweyn oo dhan waa xidhan yihiin bisha tan iyana. habeen baana ku jira buu nebigu yidhi kun bilood ka khayr badan. kun bilood cibaadadood waa intee? oo dhowr iyo siddeetan sannadood. habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid ah. man xurim, qofka laga manciyey heli waaye khayrkeeda ramadaanta ama habeenka khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynayaa saxaabadii buu bushaaraynayaa, waxaan ugu bushaaraynayaa waqti aan waqtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya waqti kasta qalabkiisa iibiyaan, masalan marka ay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconayo dhan bay soo diyaarayaan. waxaan u arkaa waqti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. qofka muslimka ii marka bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca allaahi jumlah uu kula baacmushtaraynayo, waa bilaad dhalin karto dee dhowr iyo siddeetan sannadood baad habeen dhalin kartaa. dhowr iyo siddeetan sannadood cimriga wixii aada cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid ah ramadaanta aada samayn karaysaa. idan waa bil aan waqtiga intiisa kale kuula mid ahayn. saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobaya bishan weynideeda. waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday, dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. labada nin way jihaad galeen. markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaal galay, mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kale uu sii noolaaday. bishii ku xigtay ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiya u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi riyaan arkay. riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat, yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubunimadii waxaa ka hadhay waxaa ka mid a maxay arru'ya saalixa. markaa riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. saxaabigana uu riyooday, wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan, dabeetana saddexda iyadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nina kale. labadii nina kale kii dambeed dhintay aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal, kiibaa hala horreysiiyo horgalay, dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. anaa isidhi galo adiga weli may gaadhin waqtigaagii baa la yidhi buu yidhi. markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maxaa ula yaabaysaan? waxay dhahay ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yee shahiidoobay, kii kalaa jannada ka horgalay. dabeetana nebi wuxuu ku yidhi alaysa qad makatha haada bacdahu bisana, oo kani miyaanu sanadka nolol dambeyn buu nebigu ku yidhi. markaasaa la yidhi haa waa ka nolol dambeeyey, oo miyaanu ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. haayo waa soo gaadhay baa la yidhi, oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukaninin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. markaasaa la yidhi haa famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaai walardi buu nebigu ku yidhi. xadiidka kan ibnu maaja soo warinaya culimmadu saxiix ku tilmaamayaan wuxuu nebigu leeyahay
labadooda ajarkooda inta u dhaxaysa, cirkiyo dhulka inta u dhaxaysa, in leegba u dhaxaysa. Yani ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore kani muxuu kaga badiyey acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyay warninku miyaanu ramadaan soo gaadhin aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu leeyay, oo ramadaan daa ma tukanayn oo ma soomayn waa kan. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka xinaa uu nebigu leeyay qofka ramadaan soma iimaanan waxtisaaba, isagoo iimaan iyo ixtisaab yacnii mu'minan billaahi si dhaba u rumaysan wa mukhlisan ah ku dhinta camalka soonkaa sameeya, wufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa horaa la dhaafaa buu nebigu yihi, waa ninka sooma. Wa man qaama ramadaan buu nebigu yihi, ninka habeenka ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban wufira lahu maa taqadama min dambi. Haddana nebigu wuxuu yihi wa man qaama leylat alqadr, habeenka gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna isna dembigiisa hore waa la dhaafaa. Taa macnaheedu waxa weyaan ayuhal axiba, ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya? ilaahay biliimaani waalacmaali saalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku rara uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa yacni, waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi kusoo galay. Imise ishaadu waxun aragtay, imise dhegtaadu waxun maqashay, imise carabkaagu waxun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaas oo dhan qaabkii laysaga maydhi lahaa weeyaan. Sidaa awgeed buu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamin aamin aamin. Saxaabadi waxay dhahdeen maa kunta tasnacu haada, ilaahay rasuulkiisi usaan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Mimbarka markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamin tidhaahdo kala fuu aamin oo aamin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi Jibriil baa ducaynayay ama saan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintan u lahaa buu nebigu leeyay. Nebi maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen? Ee midna uu ducaynaya midna aamiin u leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi raqima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah. Raqima anf waa eray carabtu ku isticmaasho, sankiisaa bowdhoobaya. Alla soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waayey, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhacee. Markaasuu nebi maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi afka ha u dhaco, ninka maxay agtiisa laygu sheego nebi maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu salliyi waaya? Nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay raqima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma, afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacnii gaboobay. Falam yudkhilhu aljanna, falam yudkhil aljanna, oo janna ku geli waayey labadiisii waalid, samafalkii axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janna lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midina waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofa la habaarayo, midi waa ninkii nebi maxamed ku sallii waayey, midina waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof ramadaanna uu soo gashay, ramadaanna ka dhammaatay isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min ramadaani shay-a, ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyay leylatu lqadri iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay
khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaye buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayuhaa laxiiba, markaa waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inu rabadaanta u diyaar garowno oo ugu diyaar garowno sidii kow ilaahay dembigaaga u dhaafi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Muslim ku yaala, as-salawaatu al-khams waljumca ila aljumca waramadaanun ila ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat ilkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jumce ilaa jumce iyo ramadaan ilaa ramadaan mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sagaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo mararka marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay de inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto, ilaahay uga toobad keeno sagaa'irta. Laakiin dadku waa iska wadaan, sagaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo, imise aad naag qaawan aragtaa, imise aad wax kaa mamnuuca maqashaa, imise aad TV aragtaa, imise aad wuxuun ku hadashaa, imise aad halkee fadhi ku dirarka tagtaa, oo ama adigu aada wadaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa, ilaa wasalaam hashuune. Yacni haddii sagaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba in dhaqarsanno waa raranay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gobolku intuu ka dhacaye, intaad ka seexanaysay deynta ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd un xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd un isweydii markaa. Yacni waxaynu garan karnaa sagaa'irta maalin walba ina fuulaysa intay taagantay. Dhowr shay oo sagaa'irta lagu maydhaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaadaad jamaca la tukato, ninkii yidhi gabadh baa nukaday ee nebigu ku celceliyay, muxuu nebigu ku yidhi war meaad nala joogin markaanu salaada tukanayna, ma waa idin la tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu nebigu ku yidhi. Yacni salaad ilaa salaad, haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sagaa'irta u dhaxaysa way tirtirtaa. Jumce ilaa jumce, ramadaan ilaa ramadaan, waxaa laga yaaba inaad su-aal isweydiiso oo haddii salaadan ilaa salaadan shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jumce ilaa jumca maxaa la tirtiraya? Ilaan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jumce ilaa jumca uu tirtiray, maxaa ramadaan ilaa ramadaanta la tirtiraya? Acmaashu kuwa saalixa, acmaasha saalixaadka iyo acmaasha madmuumka ahiba, aathaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil wa bixasabi istayfaa'i shuruuti alqubuul. Waxyaaba badan bay ku xidhantay. Tusaale mathala, nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka culimmadu ku tilmaamaan ee abu daawuud iyo nasaa'i ibnu xibaan iyo rag badani warinayaan, ina arrajula la yansarifu wama kutiba lahu ilaa cushru salaati, midkiin baa tukada oo aan salaadiisa loo qorin buu nebigu yidhi toban meelood meel mooyaane. Dabeetana nebigu wuu sii waday, tusucuha thumunuha khumusuha sudus, wuu sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa nisfuha uu ka gaarsiinay. Midkiin baa tukado salaadiisa leh toban meelood oo meel ahaan 10%, mid kale tukado salaadiisa leh maxay 10 meelood marka loo qaybi, yacni tusuc, mid baa leh thumun 1/8, mid baa leh maxay sudus 1/6, mid baa leh khumus 1/5, mid baa leh baa la yidhi rubuc quarter, mid baa thuluth leh 1/3 ayuu salaadiisa leeyahay, mid baa nisif leh nus, oo waa maxay? Dee salaada waxaad leedahay
intaad ikhlaas tahay soo jeedo. Haddaa qalbigaaguba maqan yahay, iyo ninkii salaadiisa xaadirka ahaayee wuxuu akhrinaya garanaya u fiirsanaya soo jeeday, taisku hajar maaha. Labaduba salaad bay tukadeen, laakiin salaadoodu waa maxay? Isku hajar maaha. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba ilaahay wuxuu leeyahy waaqim isalaata tarafiya annahaari wa zulufan min alleyl in alxasanaati yudhibna sayi-aat dalika dikra lidaakiriin baa ilaahay yidhi. Salaada oog labada dacale maalintii iyo habeenkii wax ka mid ah. In alxasanaati yudhibna sayi-aat, wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu nebigu ayuu qur-aanku leeyahay sayi-aadka. Dalika dikra lidaakiriin, laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin waqtiga la sameeyo. Kow, awqaad waa kala fadli badantay, makaankaa kala fadli badan, meesha lagu sameeyo. Mathalan salaadaad kacbada ku tukato iyo taad gurigaaga ku tukato hadday isuma dhowa, ama masaajidkii nebi maxamed salaadaad ku tukato iyo taad meel kale ku tukataa taa isuma dhowa. Kun salaadood iyo boqol kun oo salaadood baa u dhaxaysa. Waxaa la mid ah waqtiga salaada, waqtigu markay soo gashay jamaca ilaalisay tukatiyo aad hadhow tukatay da isku mid maaha. Salaadaad jamaca ku tukatiyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah xuduur ilqalb, sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato ghaafila iyo adigoo mutayaqido xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah ikhlaaska, mathala nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado laleeyahay wax camala ma garanaysaa, oo marka dambe le ilaah waan wax camala oo kaloo dheeraad oo sameeye garan maayo khayra, oo bataaqa la keenayo bataaqada maxaa ugu qoran tawxiid, laa ilaaha ila allah, hadiisii baa ku qoran muxamedun rasuulullah. Laakiin wa laa ilaaha ila allah mukhlisan min qalbi, wa laa ilaaha ila allah nooc gaar ah, taasaa kafada loo saarayaa, dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan. Oo haddaad dadka laa ilaaha ila allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miyaa? Maya waa gelayaan. Qaar badan asxaabu laa ilaaha ila allah yabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada nebi maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku hadh ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo. Naar ku waari maayaan, laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaana naartaba gelaynin, tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihin wa acmaali lquluub baa kala cuslaysa waxa kan. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani thiyaabi wamassa min tiibin in kaana cinda huma ata aljumca, ninka maydha maalinta jumce ee dharka waxa u fiicana u haysta soo xidha, ila waa maalin ciidaad jimca muslimku yah, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana jimca yimaada, ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu nebigu yidhi. Falam yatakhataa acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukada wixii alla u qoray inuu tukado. Dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan limaa baynahaa wa bayna jumcatihi alatii qablahaa buu nabigu yidhi. Tani waxay kafaara u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horreysay wixii u dhexeeyey. Idan jimcada waynu wada nimi, laakiin isku mid maaha jimcadeennu. Mid baa goor hore yimi oo la mida buu nebigu yidhi, sidii nin neefkii la sadaqadaystay ka ku xiga saacadda ka dambaystabeeda, nin neef saca sadaqadaystay, neef lo'ah, ka ku xiga neef adhiya, ka ku xiga digaagad, ka ku xiga maxaa la yidhi xabad beeda, dee ninka xabad beeda sadaqadaystay iyo ninka neefkii la sadaqadaystay ma isku meelba salaadood? Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, haddaba ilaahay wuxuu qur-aanku leeyahy innama yataqabbalu allahu min almuttaqiin,
إلهي وحا عماشا كاقبلا دادك متقين تاه قف بم عمل بو متقي كويه معنى إذا ماها قف وضا التقي يبا تشري يميد وذا فاسدة وحلق يبا عمل كان يساقو كاحما داي سلاة دا هوريا دا كاحما داي سلاة دا دنبئنا دا دادو حاضر وقلبك اقو سوچه دا في عانتو كتت إذا عملك انت تسوچه دا با دا أجر كي سوين ليده انت صا انت الدنوب تمسحي سبع على بضو إله مركا سلاة دا هاقي هدي اللي سوقي قياي وذا دمين وايين وشمع هذا دي مركز لقود دراية هدنا وذا ميلي كري ويدي رمضان تادو هدي في عناتا يضا ميلي سوحي انت هرو تاق ويدي ولذلك هدي كوب يتوان بلوت صلاة خلخلاي نسوه تكنيني اما شمع امام كو تاقنونا ينسوه فوليني سوه قليني مساجدك انا سكود دينا بيشة تنين اي نقطو بيشي اي نترتير لهين وحي عمل اي نغتك يوردن وحي ذنوبي نقد عدي هرورنا بلا انو ترتره وحين رمضان قبلنا لبس شيبا وغفي عن مدي وين الدم بقى اسكم ما يدنو مدينا وين الدرجات ككرو كره اجر كانو شقي سينين انو بادنو مستقبل كودي كانو دم بيجي هورينا اسكم ما يدنو نديفيسيت رمضان وادا وودي كرتاه إن أجرك برسانة مركض إنت ميدانة وزيادة عن الذنوبات شقيسته نوى دوودك ريسا سيوجد بقى من قبضة رمضان وأجر هذا إلى ذو حكم ده نبي عليه الصلاة والسلام حديث القدس جوح كشاري إلهي بوح يلي كل عمل ابن آدم له خير نبي آدم ورد من عملك الشقيستاني يقاله إلا الصيام مو يعني أو إلا الصوم صوم كم مو يعني فإنه لي وأنا أجزي به إساقا أنا إسكاله وكأبال مريني يبا إلهي تبهت أنا حديثك وحسيت المامية والصيام جنة صنق وقاشان ذنوب تلقى قاشانته نار لقى قاشانته فإذا كان يوم صوم أحدكم متكين هدو ما لنتي سيسون تشوغو فلا يرفث يوم إذن ولا يسخب يوم ما لنت أفحمك وحدهم ويوقيلني هداي عيدك عيدا نبو نبو قولي أمس يقولت دقاء لانتنا أجر كاقا هسكد منا وحتى لهذا إني مرء صائم وروان صومان يكوده أفكك عايا أما قولت دقاء لما إني مرء صائم كوده والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه حديث كان انت ينوص عنه كدن لي وحوية إلهي باوحو لي سبحانه وتعالى بن آدم كو عمل كيس الدمانتي ساقا اسكال الصون تموياني صون تسياني قالو كأبا المريني حديث كمعني سوية سيالو فصيري فصيرا ضدت رب دم بي علماء دو شاقا لكن علامة بربا واحد أن لبدا قول السفيان بن عيينة بأقود الدو ولبا لبدا قول مدبا نصوص تسير رجحيسة الإمام السفيان بن العيينة محدث كيل لورنشر الشيخ الإمام الشافعي رحمة الله عليه سفيان بن عيينة بأوحو ليه لبا قول لكن كصحة هذا ينسكق هذا أنه حويان صنك أعماشك لوردن بين آدم كأسكاله وحانا إلى ذي محي أجر محدود بيلادي أجر حديثا بي أعماشا كلا أردام إلى ذي صون كموية يعني حديث بانا ساعة دينسا الأصل أعماشا حير با إلى هاي ولقيا من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها قفك حسنة سميستا وانو طبعا لا بيا با إلى هاي حسنة كستاد سميستا طبعا لابكيت أي إلهي كسيني لكن انت سوى انت حق ألك وسي لكن هدي إخلاص كاقو بطو مال في عليك وقود عضو حسنات كقار كود باك بطو قادة إلى 700 تضواب بقول أو تشارين لقول لما اللاب طبعا لابك ويمسا هدي أتشيلين لبا حضو الشيلين كلا لقود روا ويمسا وهندرين برسنت سوى ماه طبعا لابكو مركا 1000% أصل إلهي وغني
asal wuxuu inooga dhigay xasanadeenu 1000% baa u asala, waa minimumka. Abtu waxay soconaysaa maxay 700 ضعف yani 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yasha ayuu ilaahay u dallaca, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soonto waxay culimmadu leeyihin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday. Oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay kullu camal ibnu aadam yudaacfu lahu lxasana bicashri amhaaliha ila 700 ضعف. Qaala allahu subxaana ila sawm fainahu liwaana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700 jeer min fadli illaahi subxaana wa tacaala. Soonka mooyaane baa la yidhi, ama soonka isaga anaa iskale baa ilaahay yidho, isagu waa gaar. Isagu markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani waxay macnaynaysaa bay cunadu leeyihin sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda ilaahay unbaa garanaya. Walidaalik baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan aayaddan qur-aanka ilaahay leeyihin innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Shahru sabrina waa la yidhahdaa, shahru sawmna waa la yidhahdaa. Oo dee sabir dhammaantii buu qofku la imanayaa inuu can ilmacaasi wa can ishahwaat ka soomo, inuu cala aaacaati ku sabro, iyo wixii mashaakil iyo aalaam iyo maqaadir soo gaadha inuu ku sabro. Haddaba bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan helo. Kow, in ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaay bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Maaha bil uu qofka bini aadamka ay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudown marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ay ijtihaadu ku jiro, waa qofka muslimka ay waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayay inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa ilaahay naarta ku xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fi kulli layla, buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyay, ee inaad dembi kororsato maaha. Walidaalik baa caaisha markay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba ilaahay haleeshiyo aan ku beegmo habeenkaasi laylatul qadriga, maxaan idhaahdaa bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa tidhaha allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa faafu canni, ilaahu dembigayga rogdhe, ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysata habeenkaasi ha noqoto, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeyo culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la sameynayo. Walidaalik baa matalan nebigu wuxuu leeyahy cimrada la cimraysto ramadaan gudaheeda tacdilu xija, oo fii bacdi riwaayaat xijatun macy. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka leegu nebigu tilmaamaya, ama xagga dambidhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa layidhi. Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxaa leeyahy xaj aad nebi maxamed la xajtay xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad nebi maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaan leenahay ayuhal axiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo, waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho, gaalnimada iyo dunuubtoo dhammi waa najas, waa najaasat alqalb. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa ilaahay tilmaamay. Qalbiga waxaa daxaleeyay maa kaanuu yaksibuun. Uskagoo dhan inuu qofku iskaga maydho waa waxa koowaad.
waa marka labaad ee naar inuu ku xoroobo, waa marka saddexaad ee inuu ajar helo, waa marka saddexaad ee waa bil uu taqyiirkaba suurtagelyay qofka muslimka inuu noloshiisa bedelo. waxyaaba bini aadamka ugu adag ee noloshiisa ka mid ah, cunnooyinka ka mid ah, cunnadaadii baa la raray, waqtigaad wax cuni jirtay iyo waqtigaad seexan jirtay iyo wixii o dhan baa la bedelay. idan haddii waxyaabihii fastka ku ahaba la bedeli karo, everything noloshaada ku tacalluqa waad bedeli kartaa. You can change. balwad ha noqoto, caada xun ha noqoto, dembi ha noqoto, wax kasta oo nolosha ku tacalluqa. waxay dhahdaan culammadu bisha tani waa shahrun litaqyiir gebigeedba, waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto, oo ah saad u xoroobi lahayd ee naf iyo shaytaan ugu xoroobi lahayd. walidaalik baa waxaa la bedelay waqtigaad wax cunaysay, waxaa la bedelay oo la cidhiidhiyey waqtiyadii, waxaa la kordhiyey waqtiyada cibaadada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaara jirta uu bishan inoo sii tilmaamay, waa kuwa ugu culus ee treyninka lagu qaato. treyninada ugu culus kow, dee isaga waa ramadaan waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. waxyaabaha ugu culus ee bishan la qabto waxaa ka mid ah, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu malakul jibriil qur-aanka la daraasiin jiray. malakul jibriil baa u yimaada nebi Maxamed, iyo malakul jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka alle, ilaahay hadalkiisa. idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo ilaahay kitaabkiisa oo fahmo ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. waa aakhiru wasiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangaraysto. ka waran madaxweynaha waddankani ama ra-iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq ku soo dirto, maalin walba aad akhridaa laakiin weliga aanad fahmin, waxaa lagu odhanayaa qofta yaraa khabal waxuu dhiman yihin baad u ekaanaysaa. waraaq adiga dantaada ka hadlaysaa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weliga aad akhrayaysuna aad fahmaynin, inaynu qur-aan dhan fahamna daaye, faatixadaynu fahm weyn, maalin walbana 17 jeer akhrino. idan nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray qur-aanka iyo akhriskiisa, qur-aanka iyo daraasayntiisa. walidaalik baa culammadii waaweyne ida muslimiinta ha rag ka midi xataa culumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen, ragga badh baa culumta kale ay dhigaan oo dhan. imaamu malik oo usoo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kale oo dhan joojin jirtay, oo waxay odhan jireen bishani waa bishii qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. imaamu shaaficiya waxaa laga sheegaa dee waxaynaan inagu haweysanayna inuu bisha 60 jeer qur-aanka dhammayn jiray soo naqliya. idan bishani waxa koowaad innagana waxaa laga yaabaa imaamka jiska tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan oo muxuu sameeyaa jis qur-aanu ku tukiya. waxaa laynaga rabay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yima wuxuu yihi iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay, waa ku xidha. dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu albaqara bilaabay, waxaan sidhi buu yihi de kolley 100 aayadood meel haas u akhrii doona, waa dhaafi albaqaro dhan buu dhameeyey buu yihi, waa 286 aayadood, waa 2 jisiya dheeraad, albaqaro dhan buu nebigu dhameeyey buu yihi. haddana albaqaro marka uu dhammaynayay ayaan sidhi buu yihi bes dabadde hadduu rukuuci doonaa suuratu nisaa buu bilaabay buu yihi, markaasuu iyana dhameeyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. markaasaan sidhi buu yihi hadduu iska rukuuci doonaa, markaasuu aali cimraan dib ka bilaabay buu yihi, haddana suuratu aali cimraan buu dhameeyey, waa 5 jisiya dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin la ilaahay buu ka magangelayay, meel tasbiixa muu soo marin la wuu tasbiixisan, yacni qur-aan la leeyahay maahan qur-aan lagu tadaburayo la fahmayo wuxuu sheegaya laga jawaabayo aba ahaa,
isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdala soo maro uu tasbiixsanayay markuu soo maro cadaab iyo wax lamid a uu ilaahay ka magangalay markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro uu rabbigii weydiisanayay hal ragcuu ku tukaday hal ragco ayuu shanjisiyo dheeraad akhrinaya xawaali idan nabigu calayhi salaatu wasalaam ramadaantii u dambeysay laba jeer buu la dhameeyey qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma malakul jibriil idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho warbal ilaahay warkiisa faham horta rabbi waxa uu kuu sheegayo rabu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik dadka qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan cid kale ha ka fekerin adigunbaa ilaahay la hadlaya qof walba gaarkiisa loola hadlaya waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ummad muslimiinta u faray waxaa ka mid ah dee qiyaamuleylka taraawiixda salaadaa badan ee la tukanaya inaad salaadaha badsato waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo nebigu samayn jiray atasaduq sadaqaadka inagu inaynu inagu wax cunnaaba aynu badinay inaynu dadka wax cun siino sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan aduu balqiyaas qof wax la weydiiyey aan maya odhanin weliba dee dadku isku mid maaha markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoona aad meelahagaa iska joogto cidda kugu soo beegmaysa wax ku moodaysa dee waa dad yar waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahaydaan cid kale miya wax ku weydiinaysa laakiin ka waran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin imise qof baa wax weydiisan lahaa su qof weliba dantiisa kulama soo dhaqaaqan isma yidhahdeen waa madaxweynihii ka waran hadduu rasuul ilaahay yahay rasuulkii ilaahay oo dadka dhex jooga waan meel la ku maqnayn oo shanta salaadoodba la arkayo oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana ramadaan wa kaana ajwad mimaa yakuun wuxuu ahaan jiray fii ramadaan bisha ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa intuu bishaa bixiyo way ka gadisnayd waxbixintiisu ka riixil mursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya sidii dabayl dhabanaysa dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ah yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furay bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaful alijtimaaci isu naxariistaan faqorada wax la siiyo masaakiinta wax la siiyo qaraabada la xidhiidhiyo tolka la xidhiidhiyo cid walba wax la siiyo waxyaabuu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go-i jiray marka horeba bisha cibaadaa lagu jiray haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray toban maalmood labaatan ma oo ictikaaf ah ictikaafku waa maxay waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura inuu ama musqultigayo ama cunno la siinayo wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin oo markaa masaajid guudiisa maxaa laga qabanaya dadka barhba intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun haddana hurdo looma soo xaroodo saad seexanaysa gurigaaga waad seexan lahayd waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximise gareeyo bishii waa sii dhammaanaysaaye tobanka dambe inaad goosato markaa the last days baad ku jirtaa tobanka maalmood ee ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray markaa ictikaafku macnaheedu waa maxay xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayay xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegayo oo ajar ka weynuu raadinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo talmaa ninku gabadhiisa markuu u tago hadduu xalaal ugu tago ajar baa loo qoraa siduu xadiidka nebigu sheegay laakiin tobankan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa ilaahay yidhi haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi idan tobankan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo inuu tobankan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo
waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa ilaahay baryadiisa. Walidaalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fi wasati aayaati sawm, waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyuminuu bii walyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruhunna, maanta aayaadka dambe ictikaafkii ka waramayaa soomka, aayaadkii soomka kalena waa ka horeeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa ramadaanka. Walidaalik baa culimmadu waxay dhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Daba ayuhal axiba, ilaahay wuxuu ina leeyahy waan tasuumu khayru lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaamu miskiin, markii la yidhi ayaa haddana waxa yidhi waan tasuumu khayru lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumu, soonka idin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa ilaahayna leeyahy subxaanahu watacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota insha allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sida aynu ilaahay ugu noqon lahayn, rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn taargetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janna ilaahay u weydiisan lahayn ee u geli lahayn. Bisha tani marka ha noqoto daal badani waynu kaa muuqdaa oo ah faidaa faragta fansab, ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan ay naga muuqato laziness, bil aynu qaadno maaha, bil dadku caajiso waan soomanay qof walaba idhaa nafta kasii baxdo, ee waa bil aad u baahantahay, waa tababar baad galaysaaye, koob iyo toban bilood oo dambaad usii sahay qaadanaysaa, koob iyo toban horena dembigoodaad iska maydhaysaa, waa bilaad usii saha qaadanayso, cafaariddii waaweyneed ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaatay, saad isaga celin lahayd. Hadda treininka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waa waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay man xurima khayruha faqad xurim, ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay ramadaan usoo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yugfar lahu, uu leeyahay afka ciidda hadar nebi maxamedna uu aamin leeyahay. Ilaahay waxaan ka barayaa subxaanahu watacaala, inta gaadha bishatan ee asiibte ka faa'iidaysata ee ilaahay ugu dhowaatay in rabbi naga yeelo. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.